fadhigan aan caadi ahayn oo yeesheen golaha xildhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa shir gudoomiyay afayeenka golaha xildhibaanada dawladda deegaanka Soomaalida mudane maxamed rashiid isaaq ayna ka soo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya mudane axmed shide madaxweyne ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane mustafa maxamed umar iyo masuuliyiin kale hadaba waxa uu ugu horeyntii afayeenku hubiyay inuu buuxa koramka kala fadhigani kadib markii uu hubiyay in koramka uu buuxo ayaa waxa afayeenka u soo bandhigay golaha ajendayaasha kala fadhigan waxaan leenahay afar ajendadood ajenda koowaad wuxuu noqonayaa ansixinta xilka madaxweyne cusub inaan madaxweyne ku-xigeen aan ansixino madaxweyne ku-xigeen hal ahna kolley wuxuu noo qabanayaa sidii madaxweyne kusimo noqoni mustafa maxamed cumar ajenda koowaad uu noo noqonaysaa haddana inuu madaxweynuhu noo noqdo ka mid noqdo golaha federationka ajenda labaad ajenda saddexaadna xisaanad qaadida toddoba xubnood oo kale ah madaxweyneena hore cabdi maxamuud umar deeq cabdulaahi buraale ibraahim saxab marwo raxma maxamuud aybe cumar cabdi maxamed oo la yaqaano cumar roti cabdijamaal colombi ibraahim mubaarak oo meyarka magaaladeenna intana ka qaadanaynaa sanadka qaadidii si qof loo xabisa ama jeel lasoo diray kolley marxalad kolley aan ka soconay aroortan wada doodnay wadaashinay taasun baa kolley wax qodobka shariicaga qaba kolley aneegaynown afaraadna ka noqoshada 99 degmo cusub iyo 22 maamul magaalo waqti dhowaan saxinay intan ajendagan kolley aan maxaan ku raa ka dhiga ajenda noo noqdaan intayna taageersan soo jeedinta ajendayaashan kadib ayaa waxa ay dood dheer ka yeesheen xubnahani ajendayaashan dhammaanteen waxaan raalli ka nahay oo aan jecelnahay inay deegaankeennii nabad ahaado dadkeennii inuu nabad ahaado shalay un bay ahayd markaan halkan ku ansixinaynay een weliba ka doodayna sida fiican aan u sharaxaynay arrinta waxa weeye maanta taagan tii shalay taagnayd maaha shalay deegaankeennu nabad buu ahaa waxa dhacay waad ogtihiin dad baa baaba'ay hanti baa baaba'day dhibaataa dhacday deegaankii dhannaabaa waxa weeye mataqaana ayaa qaws galay degmo markii la samaynayo economically politically iyo socially aspect waxa weeye intaaba in la eega weeye si laabla kacan ku samaynay degmooyinkii waxaad ogeydeen markaynu ansixinay xildhibaanada qayb ka midii inay halkan ku dhaceen qaybi inay dagaalantay idinkii halkan ragga fadhiya hadda arrinta bal iska jooji degmo intii la gaaray dagaaladii degmooyinka dhacay xildhibaanada wakiilada shacabka qayb ka mid inay halkan ku dagaalameen oo uu leeyahay reerkanagii maxaa loo siin waayey ree hebel maxaa looga tegay arrintaasi soosha waxa weeye conflict bay abuurtay waxaad ogtihiin wixii ka dhacay gobolka tusaale ahaan shabeelle iyo gobolka afdheer oo ka mid a gobolladii degmooyinka ugu badan helay rashbadihii ugu badnaaba haddana ka dhacay waad ogtihiin raaso wixii ka dhacay waad ogtihiin waxa weeye mataqaanaa xarshin iyo waxa weeye mataqaanaa wixii ka dhacay shacabkeennuna in degmo la siiyey ma aaminsano ilaa hadda inay ciyaar ahayd bay aaminsan yihiin runta haddaan isu sheegno haddii 99 degmo iyo 22 magaalo hal mara la ansixin kara maxaana looga hagran jiray yay suuqa la wada marayeen khayaali inay ahayd iyo laablakac iyo waxaan laga fiirsanin oon daraasaad la samaynin ayaa meel walba lagaga hadlayay waxa weeye markaa mas-uuliyiinta ad sababaa lagaga hadlay daraasaad baa la samayn mustaqbalka dhow meesha waxa weeye buuxisa shuruud degmo shuruudaha degmo meesha buuxisa iyo meesha shuruudda maamul magaalo buuxisa tumoray sanaadar dhay madaxweyneheennina waa ka wuu maqlaa waxa weeye waa la soo qori tiiman baa la diri laakiin arrintii 99 iyo 22 maamul magaalo wax sharciga ma ahayn laablakac bay ahayd emotionally bay ahayd wax carqalad lagu gelinayay xasiloonida iyo nabadgelyada shacabka dawlad deegaanka ayay ahayd anugu waxaan leeyahay arrinta aan ansixinno horta xaqiiqada in loo soo noqdo waa muhiim degmooyin maan u baahannahay mise uma baahnin waan u baahannahay berrina waan u baahnaan doonaa kuwo kasii badanna waan u baahnaan doonaa annagu golo dhexe ahaan waan ku qiimaynay sidii hore laydinku sheegay dee haddii aan idhaahno 99 degmo iyo 22 maamul magaalo sanadkan miisaaniyaddeenni waa mushaar horumar ma aadayna ka dhigan tahay aqligaas aqliga saliimkii waa inuu shaqeeyo fikirka saliimkii waa inuu shaqeeyo cid kastaa way jeceshahay
دعوا قبل كشرر كسوت شيء ذا يا الله بيو تبدأ دقبها وانشعل هنا انتهاين كبر ينشان لكن مر كان أقليا كل نقضه ده وحين نقول إن المشارون وضع حاضره تولدي عصبين نعجها قبلنا وحر مرنا على لقى شقينن سنة كان يا سنة كوحية يا سنة كوسيحية لكن مدحوينا عصب إن شاء الله دقموين يا قبل لبا انت كبرا ولا قص قدونا تذكر لو كسر قدونا سعلم يا سنة انت لو دراسة هذا ولا سمعين دونا كما دقنا مركب حمان يا وحلا حماينا يه أم سيستم كيور وحلا جو حماينا يه مركي أرسكون نقولي أغلق السليم كشقي سيني أجنعي طول بك أجنعي وحنا لكم مناطينا الصحيح حقا إنه سكون شجعنا عما مركا إنك لفتي نسي إيموشنالي من كوكا لمركا وربا معقول ما هين طبعا يلباتن ومعقول لكن سجاشن يسجال دقمو لبي يلباتن ما ملوم قالوا وحنا معقول هين دي ديجا all already ديجا كلا سمعنا كتير تاي كل كلا وحنا دي عكر مركا يالله قادرنا إن دولة دهورا أما لغو حماينا يو أما حمان كلا أي جرتو وحان إسقبانينين هورو مركا عن ربنينا دادكي نيقار سيدنو إيا صداينو معقول وحين ميسانية دينو إن انتاسو الدقماء عن دبو قللو مركا قولا شرفتان أنو حان ديلا سيعاد دي فضاها قلينا وحمانا ها ايقنا إنو قود أمد دينا إيو آيهينا كتشانينا هادانا أنو دانينو شعب كينا مركا وانسود ويننا فكر كان وانا تاقيرنا ودما سنتين hadaba waxa ay cod buuxa ku ansixeen xilibanada ajendayaashii hor yaalay kal fadhigan oo ay ka mid ahaayeen ansixinta madaxweynaha ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Umar iyadoo sidoo kale ay ansixiyeen xubinnimada golaha federationka ee madaxweynaha ku xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Umar oo ay golaha cod buuxa ku ansixiyeen waxa uu sidoo kale golaha xasaanada ka qaaday toddoba xubnood oo kala ah madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Umar Deeq Cabdullaahi Buraale Raxma Maxamuud Heebe Ibrahim Aadan عبد الجمال أحمد قلومبي عمر محمود عبدي يبراهيم محمود مبارك يضع يقوله عدب وحكو أنسحيين حسانات كقائد حملهن سدوا كلو حاكم إذا أجندياش يقوله أنسحيين خلنا قشرة السجاشن يسجال كيد دقمو يلا ويا الله باتن كيما والمجاله يا سيد الله بلا كعه هذا كهر له أنسحيين إسلام أركان كدي مركي وقوله أركي إن أرنت شرعي وافق سنين لوجنا قولها إسكوله فشدة قبيلة ديجانكا بربرنت هيكل كده جناشها ديجانكا أي واحد وقوله عدب وحكو أنسحيين خلنا قشرة السجاشن يسجال كيد دقمو يلا labi labaatan kii maamul magaalo ee gacan ku sameeyska ahaa hadaba golaha xilibanada deegaanka ayaa kala fadhigan ku ansixiyay dhamaanba ajendayaashii loo soo bandhigay